horta waxaan aan ka raali garanayaa dhegeystayaalkii iyo daawadayaashii inaan waxoogaa duriga baa igu dhacay markaa codkaygii sidii hore maaha waxoogaa culays baa ku jira. Laakiin waan ka hadlayaa arrintan. Horta xasaanada mise immunity-ga waxaa la yidhaahdaa universally diplomatic immunity baa la dhahaa, waa public international law, waxa weeyaan sharciga dowliga ah oo caalamka ayuu ku jiraa. Laakiin baarlamaanka wuxuu qabaa waxa la dhahaa powers and privileges. Baarlamaanka soomaalidana kama duuna kuwa kale oon arkay, maxaa dhe talyaaniga iyo ingiriiska soo maamulayay labadaba nidaamkooda waan garanayna. Waxaad ku qabtaa adiga in aanan lagugu dacweynin either criminal maxay ahayd offence mise civil offence or suing like a suit, waxaa la yidhahda marku qofka aad u gafto wixii aad ka sheegta baarlamaanka chamberkiisa iyo precinctkiisa, intaasaad xor u leedahay. Ka baxsan intaa iyada eh, wax aad xor u leedahay oo xasaanad lagaga qaadi malaha. Haddaad qaran aad ka gasho dembi, haddaad shacab nin shacab aad disho, haddaad xoolo dhacdood jabsato, waxaad tahay shaqsiga caadigaad lamid tahay. Sharciga adduunka waxa weeyaan rule of law markii lada waxa weeyaan law and order, waa sharciga iyo kala dambeynta deganaashada oo sharciga la ilaalinayo. Waxaa la hormarinayaa sharciga, nin ka sarreeya sharciga ma jira. Hadda waxaa la baarahayaa madaxweynihii Mareykankii dadka la shaqeynayay baa la baarahayaa. Waxaa la baarahayaa nin isaga u ahaa advisor, security advisor u ahaa oo qirtay inuu la yeeshay hadal uu la yeeshay mise uu wax kala dhex maray isaga iyo ruushka ka baxsan wixii uu awood u lahaa. Markii loo eego dadka dowladdii adduunka ugu quwad badneed waxaa lagu baarahaya, markii loo eego boqolkiiba shan ahaatee ma dhanna waxa Soomaalida waqtigan hadda la jooga ee falka ee ku dhaqaaqday oo qarandumiska oo waddanba waddankii kale isleeyihiin Soomaaliya ay dhibaato u dhexaysa, ay jaajus u yihiin, oy mucaamale la galahayaan, oo qarankii sidii loo dumin lahaa si cad oo bareer looga shaqeynayo. Regional presidency baa ka tegayaa, wuxuu ka soo boodayaa meeshii magaaladii madaxdii Nairobi uu soo maraya, Imaaraadka loo kacaya, Ethiopia loo kacaya, meel alla meeshii la is yiraahda qarankii maxay central governmentkii ayaad colaad ka beeri kartaa, adigana aad hala yar tamanan qaliilan aad ku gadanaysaa qaranimadaadii ayay ku kaceen falka iyade. Mid hadday tahay waxaan u arkayaa inay khalad noqotay in laga raali gelinayo, waa laazim lixda askarta oo qaranka Soomaali u shaqeynaysay oo markaana lagu iyaga ay shaqadooda ahayd nin madax oo Soomaali oo xisbi weyn inay ilaaliyaan falka ay ku dhinteen, arrinta iyada waxa weeyaan annagoo dhan waxay noo keentay naxdin badan bay keentay. Laakiin nin qaran dumis ah oo ay iska caddahay inuu qarankiisa la dagaalamahayo, caddeyna lagu hayo, xasaarad baarlamaan loo tegina male, wax kale oo lagala tashana male, dembigii unbaa la cadaynayaa. Dembigii markii uu xeer ilaaliyaha ninka keli oo fiirinayo intuu eega oranaya waxaan alla ilaahay this evidence waa conclusive, waana lagu qaban karaa, waana la geyn karaa, waa xeer ilaaliyaha. Hadduu sidaa u yiraahdo askarta waa la diraya, waa la soo qabanaya. Aniga haddaan hadda qaranka u gafo lama oranayo Faarax waxa weeyaan hogaamiye kuxigeenkii xisbigii Wiper oo NASA ka tirsan maya, dambiga lagu qabanaya, taasba lagu qabanaya. Nin u gafi karo waddankiisa ma jirto oo noqon karo waddan kale ma aragtay la boodboodi kara ma jirto. Soomaaliya waxay noqotay meel jaajusnimadii ay tahay wax lagu faanaba. Hebel Itoobiya ku xiran yahay, hebel Imaaraadku ku xiran yahay, hebel waddankaas ku xiran yahay, masaaridu ku xiran yahay, waxay iska noqotay wax lagu faanaya noqotay gabiyada. Marka in la the crack the whip bay dhahan dadka cadaanka waxa weeyaan weesha gowrac dibiga ku qusto Soomaaliya. In ninka qaranka gacanta ku haya marka Ilaahayna u dhaartay inuu Soomaali ilaaliyo qaranimadeeda iyo sharafteeda, tallaabo adag uu qaado oo tii xalay oo kale ay tahay, aniga waxba kama qabo. Laakiin laba shayba meesha waxa weeyaan in ay ka yara duunaatay ahayd marka anigu eego. Runtii dadka dhammaaday waa inaan u tacsiinaya, anigu waan u tacsiinayaa wiilal Soomaali
oo maxay ahayd sharaftooda leh oo askar ah oo qaranka maaratay difaacooda u joogay oo hool loo diray oo liiray hebel soo ilaaliya walla mid ana hadda meesha aan la fadhiyo banaanka askari baa ila socdo ilaalinaya aan dambigan galasay wax shaqo ku leeyahay malaha maba ogow dambigan aanay galay albaabkaas u tagay ilaalinaya cadaw kaasoo kale in la dilmaa khalad bay ku dhacday mid ayaday taasa loo baahan yahay in baaritaan la sameeyo in askartii meesha gashay ay martay maxay ahayd talaabooyinkii la rabay in lagu badbaadiyo nin kastaba noloshiisii taayada dowladda inay ka dhiibto maxay tahay raaligelin waa mid ayada laakiin ninka qaran dumiska oo waxaan ku shaqaysanay oo fara badan oo prime minister hore uu ku jiro Cumar Cabdirashiid ma iska cadahay inuu imaaraadka u yahay advisor u yahay how can you become an advisor for another sovereign state when you are a prime minister of a sovereign state yani waxyaabaha soomaaliya lagu arkay hadda waxyaabahan caadi ahayn weyn حاجة تريد بيع مشتري وحياه بكل mutual benefits of the two countries ما تحكي لي كرتان أنا هذا وحاول يجا أو كشقة يا سيد بيع مشتري يوب بيري لها أفكارتي دولتي إنجليز كات نك لو نشري توني بلاير مركو إيمانة يا وعصو كسر هذا دولتي دي إنجليز كات يوكسو انتهى هذا نوع إيمان حتى وما أرتي تلوين بدنا نلقاه وحوكسر هذا ودن كيسي وش غنايا ilaa hadda mareekanka oo ingiriiska oo kale waxay ka baxeen brexit waxa la sameeyeen waxay raadinayaan inay commonwealth-ka suuqii ay soo ceshadaan laakiin inuu anaga noo noqdo shaqaale oo wadankiisa uu ku hujuma la xasha dadkooda Soomaalida baa arbsanaya wax kasto dhanba Soomaaliga waxay doon baa maartay iibiska noqotay waxa saa sameeyeen waa dad xil soo qabtay arinta iyada ee Soomaaliya inay inta qabiil u fasirto balse wax kale loo fasir maaha qaranka waa in la ilaaliyo intii aad ahayd oo ku shaqaleed oo dhan in intuu soo jeediyo wadan kasta ay joogan Cabdiraxmaan Abshakur Kirimah intoodi oo dhanba oo farada badnaay macal maamul goboleedada ku shaqeynayo maxay madaxweynayaalka ahaayeen oo la haya cadeyn laga hayo talaabo laga wada loo baahay ani hadda markaan ani hadlahay bad telefoon maan haysta waan hadlaya waxaan shaki ku jiray in la dhageysanayo 24 saacadood waxaan suurtagal in madaxweynaha kuriganka inay naba isugu dhageysanaysto hatta madaxweynaha in la dhageysanayo waa caadi marka qaranka nin lagu haleen malaha nin kasta waa in laga ilaaliyo dad ajnabi inuu inta heshiis la galo mas wax la galo qarankiisa ku soo duulo shaki waxaan ku jirin oo aniga ogsoonahay oo hoos ahaan aan ogsoonahay waxa dawladda kamid ah anagoo dhan baan la geystaa waxaan loo dhigistaa in laga dhax helo wax qaran dumis iyo khayr wadanimo laga dhax helo lamba shaqo kula mid ayade oo hadda midna hata mareekanka fiin madaxweyne mareekanka Donald Trump yaa wiilkii uu sadago u ahaa la baarihaya madaxweynaha maraykanka qabtay you can never trust that with anybody wadanka inaba sugida inay shaqadeeda qabsato oo nin kasta ka ilaaliso oo ajnabiga meesha joogo dhan ay ka ilaaliyaan oo amisom ka ilaaliyaan oo wadamaha amisom ka Ethiopia Kenya hal hada nin kasta ay ka ilaaliyaan oo wax loo ogaado dadkan kula jiro kuna jira kana jiray kula jira kana jiray mas oo wadani madaxweynaha soo ahaado prime minister soo ahaado gudoomiyaha maxay xisbiga soo ahaado wax kasta waa in la socdaa qaran dumiska talaabo adag sidana buu baa shaqo aan ka dhaxgalay arinta ku saabsan weerarka loo qaaday iyaga la ku xiku aan doonayaan inaan sharci loo soo marino aan la soo socodsiino maxkamad waraaqada la soo qaadanayo oo habeen saq dhaxa xilli dambe ma aragtay weerar fad horta markii lagu jiro xaal degdeg Soomaaliya waxay ku jirtaa an emergency period Soomaaliya waxay ku jirtaa fail state period Soomaaliya waqti ay ku jirto waqti procedure ka aanka soo kala marayma Mareykanka markuu ciiraa ku duulahay waxay hatta jiraa'id ka sii rabaan waxa ma shii karaan daaq waxay ku jirtaa Mareykanka 9000 oo waxay u jirtaa mayl bay u jirtaa waad fahamsan marka horta xaal degdeg ba iska jira wadan markuu dagaal galayo dagaalka adduunka oo labaad markii lagu jiray waxaa laga shakiyay nimanka Japaneeska oo ku nool Mareykanka 100,000 iyo inta la soo ururiyay meel lagu xariyo liirada meeshan baa lagu ilaalin inta maxaa laga cabsanaya sirti Mareykanka inay ay iibiyaan maxaa dhe kuwa ay hilib wadaagaan oo ay dhiig wadaagaan ayay dagaalamahan iyaga Mareykanka marka dambana raali gelin baa laga bixiyay waa kartaa soma marka horta marka xaal degdeg lagu jiro waxyaabo badan oo si tartiib oo sharci iyo nidaam iyo wax aan ka soo kale aan u suurto weynin bay jira Soomaaliya degdeg bay ku jirtaa xaalkan waa in laga baxa laga gudbaa stage ka maanta lagu jiro maanta laakiin in Soomaaliya oo aan magaalada xamar oo dhan la sii karin oo meel kasta qarax ka dhacayo
inuu nidaamkooda u shaqeeyay mid ka asr sankii Mareykanka hadda ninka suugayo dow qas xisaabtiisa waa khald weeyaan xisaabtankiisa waa khald hadda waxa dhacday patriot law ba ka soo baxday Mareykanka waxa lagu duulay meesha dhiraahda ee Twin Towerski ee New York Twin Towerski New York baa lagu duulay ani waan tii Mareykanka hadda kor magacaygi Faarax Macallin Maxamed markii aan ka magac islaamay la saacad baa lagu haystay airport لماذا هذا كامل يا اللي جايستي؟ أنا جو وفت كينيان كتجي أنت هو جامينيو يا الله يري إلا ما أنت يا نجا مع إسلام كقبتي وأنا بوقت الأربعاء تي قد كي يقدم يجي هو سو أنا جاله جاميني لما مركب بحال سعادة لوسو دمي كي يجي وقت الأربعاء تي سيف الله بصدق مركب له بسنين وحلي يرها لها لكن واك ما مركب قرن كي معي هاد إن سك استوى الله إلى اليوم oo protocol ka hadlay marka barcode laga xad lagu xad gudbo waa dhaqan iska jira adduunka laba iska jirta.